أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوا هذا ورقة سوحن مي أعلن سيدة ميديا وسوحن مي السبدي أخذ أبا حساسي أي ناصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أميدو غيرو بي يودماك لأو دياري يليس كشخصيات عنقابتين لساري دون إسلامر كاسين دورهان محمد عبدالله فرماجو يتيم كيسا أيان أوغو هرية وحاسي حولي اي كسو عضو ودا تشيو اي الشرر اي يلن ايان قار كميد اي ودمدا تاغير صوماليا قار اهان ودمدا دقالها كبحيا ارمها امنيقا مشارك عيدان كقارنك اي شقالها الدولة فدرالك صوماليا شرر كان اي دوس عضو قوان كي اي دوان قادة تي دولة مريكان كاس او لغو شيغي ان شخصيات كميد اي مدح دا دولة دا حد جرتا اي مدح كترسان دولة ذي هوري دالك او صو مري لغو صو رغي حيرات دان كفيسه دالكو قلك اي دالكاس مريكان كا خار كميد آي ودمدا كبهو باي ار كميدو غيرو بايا ان مدى اهبا قرشين يي ان عنقبتين لسارو شخصيات كا قطرتا كو اهن نبدا صوماليا سيدا ورباهين تلو حقيجي وحا اسبوعاني لسو قبقبين دونا ليس كا شخصيات كا لسو ساري دونا عنقبتين تا تاس او اسو جيري دون تا ميت سفر ايو ميت دقالا انتوا مر حديد دولة دا مريكان كا اي كسارتو عنقبتين فيسا وحا اي لميت هاي iyada oo wadamada adduunka oo dhan ay ayaguna ku saareen cunqabateen inta badan dadka la saaro xayiraada fiisaha ayaa waxa gabi ahaanba iska fogeeya bangiyada hay'adaha dhaqaalaha iyo shirkadaha danaha kale dalalka Yurub iyo Mareykanka waxaa shaki ku jirin in talaabooyinka ay qaadanayaan wadamada Yurub iyo Mareykanka ay siyaasadda dalka Soomaaliya ka saari doonaan shakhsiyaad in muddo ah hortaagna ummada Soomaaliyeed Duhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dilaaga Qosle Fahad Yaasin ayaa gabi ahaanba ummada Soomaaliyeed si weyn u maamulaya isla markaasina dambiyo kala duwan geystay. Duhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasin Haaji Daahir ayaa waxaa si toos ah u maamula dawladda Qatar taasina adduunka waa uu fahamsan yahay isla markaasina waxaa la doonayaa in laga hor wareejiyo caqabadaha hortaagan geedi socodka ummada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee mar haddii uu liiska soo saaro midowga Yurub waxaa hubaal ahi tiim filla Soomaaliya in gibi ahaanba ay meesha ka baxayaan isla markaasina madaxweyne cadaalad ahi uu dalkani helayo dhinaca kale madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa si adag u beeniyey in uu xiriir ka dhexeeyo ciidamada dhowaan ay dowladda federaalka geysa magaalada Beledweyne iyo safarka la filayo inuu magaaladaasi ku tago taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka dhagar qabe Dilaaga Qosle Fahad Yaasin Xaaji Daahir Fahad Yaasin ayaa la fahamsan yahay inuu xusul duub weyn ugu jiro kursiga oo tirsigiisu yahay hob eber 86 kaas oo hadda uu ku fadhiyo saaxiibka weyn ee xasan sheekh maxamuud xilibaan faarax sheekh abduqaadir maxamed sidoo kalena ah musharax mar kale u taagan tartanka doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne ku xigeenka hirshabeelle ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidamada gorgor iyo haram cad ee la geeyay beledweyne ay fahad yaasin u boobayaan kuraastaasi waxa uu yidhi horta kursiga shakhsiyaad oo beledweyne yaala ma jiree 25 kursi ee taala kursi walba qabiil ayaa iskale ayuu yidhi 101 qof oo qabiilkaasi ah ayaana dooranaya kursiga ayuu yidhi yuusuf dabageed oo v o a da la hadlay ayaa yidhi kursiga uu fahad yaasin wax ka leeyahayna kuraasta ayuu ka mid yahay ee kursi gaar ahi oo fahad yaasin leeyahay ma jirto haddii qabiilkiisu doortaan fahad yaasin ayaa xildhibaan noqonaya haddii fahad yaasin qabiilkiisa ay dooran waayaana fahad yaasin xildhibaan ma noqonayo ayuu yidhi waxa uu intaasi ku sii daray dad dan gaar leh oo dowladnimada Soomaaliya inuu cambaareeyo keliya ay shaqadiisu tahay ayaa jiro taasi waa cambaareen ayuu yidhi ee wax xaqiiq ah ma ahan ayuu yidhi dabageed dhinaca kale isla Hirshabeelle ayayna ku jirnaahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Baadicade iyo Ciise Mudulood madaxweynaha oo kulamo gaar-gaar ay la qaatay waxgaradka beelahaasi ayaa ka dhageystay tabashooyinkooda ay qabaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka Hirshabeelle isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka bulshada reer Hirshabeelle ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay nabadoonnada iyo waxgaradka beelahan doorkii muuqday ay ku lahaayeen aasaaskii Hirshabeelle iyo garab istaagga muuqda ay la garab joogaan dowladda Hirshabeelle waxaana uu ballan qaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo kaga maqan dowladda Hirshabeelle
فضلا دب أدا ورر كيني هوري إي علن سيدا ميديا حق حساسيا علي يرى علي جاب كجري إي عبدي وال أو عيدا ما إي هبلا تغي يقل مودك حل دورا شو أي قل دونان دوهاني محمد عبد الله فرماجو أيانا هبكي أغو بدنا أدا بولا يقل مودك سي أو علي يرى أسوقاتو حلبان عصب إلا وردي لو كلسون يهي أيا ورباهن تأو شيغي إن قلب تقادي دقال إيا عيدا ما كاترسان دولة داي قارين مقاردة دو سمرهب إي عاصمة دقال مدوك هبك إيا عيدا كوحال لغا قاضي مقدشو تاس أو ديارد لغو قيي مقاردة سي وجيد كودن وحال لغا ورحلي حق هرد عاهي وحال شيغي إن قدومي كوحيغين كأمنيغ إيا سياسة دقوبل كبنادر علي يرى علي علي جيب كجر أي أمنيغي ساسوغي دونان إسلامر كاسينا هل كاسي في الله صومالي أي دونيسو إن أي كبوبتا كوسيغا حلبان مهات سلات سيدو كلا عيدان كوحا وهلي نيات نور غارين نوعا حبادة كارين أو علي يرى اللوغو تلقلي إنو استعمالا انتو جوغو مغاردة دو سمرهب وحا او دونيا قدومي علي يرى هرانا او شاعيي إنو او شرحن يهي كرسيغا هب بقل أفرتان يتضبو أين كو ترتمي دونان حلبان مهات محمد سلات kulama gargaar ahi ayaa ka socda dhulka mareeb oo beelaha ayaa la habad gidir ay ku leeyihiin isla markaasina waxa ay doonayaan qofka mudan in la siiyo Cali Yare Cali mahad salaad iyo musharaxiin kale madaxweynaha maamulka Ahmed Cabdi Kaari qorqor ayaa ka fikiraya kala doorashada dhow saameyn ku yeelata dhinaca siyaasadda waxaana uu qol mugdi ay dhigayaa ultaas oo ay adag tahay in la kala adkaado danka kala siyaasiga Cabdi Nuur Siyaad Cabdi Wal iyo musharaxiin kale ayaa iyaguna si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Guraceel waxa ugu weyn ee aadka isha loogu wada hayo ayaa ah in musharaxiinta kursiga hob 147 ay dhamaantood yihiin kuwa hubaysan lagana cabsi qabo in beesha ayaan leh ay ku dagaalamaan natiijada doorashada haddii ay ku qanci waayaan Cali Yare Cali iyo musharaxiin kale ayaa la filayaa in sabtida ama axadda isbuucaani ay gaaraan dhulka mareeb sidaasna ay ololaha doorashada maalmo kooban ka harsan tahay uga qayb noqdaan filo Soomaaliya ayaa wacad ku martay in ay ku dadaali doonto ishortaag lagu sameeyo mahad salaad kursiga uu ku fadhiyay lana siinayo Cali Yare Cali jeeb ku jira oo u adeega farmaajo si kastaba ha ahaatee maamulka galmudug ayaa la filayaa cadaalada ay u sameeyaan tartanka kursigaasi dhinaca kale ciidanka kumaandooska danab oo howlgallo qorshaysan fuliyay ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee danab gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanada kala ah warmaxan iyo furuqley oo ka wada tirsan gobolka shabeellada hoose howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa la dagaalanka al-shabaab oo mararka qaar lagu arkay deegaanadaasi isla markaasina dagaal xoogan lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka danab ayaa la sheegay in howlgalka lagula wareegay deegaano howlgalka laga fuliyay isla markaasina ay xaqiijiyeen amniga deegaanadaasi degmooyinka iyo deegaanada gobolka shabeellada hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ciidanka kumaandooska danab ay howlgallo qorshaysan ka fuliyaan isla markaasina ururka al-shabaab ayay marar badan weerar xoogan ku qaadeen ayagana lagu soo qaaday dhinaca kale maamulka galmudug oo dib u dhigay doorashada hal kursi guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa maanta shaaciyay inay dib u dhigeen doorashada kursi ka mid ahay kuraasta la qorsheeyay in 12-ka bishaani oo ku beegan maalinta axadda ahay la qabto qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka la tashiyo la sameeyeen guddiga heer federaal uu go'aansaday in dib loo dhigo doorashada kursiga hob eber 53 kaas oo la dhammaystirayo habraacyadiisa kursiga hob eber 53 ee doorashadiisa la hakiyay ayaa waxaa loo diiwaangeliyey 7 haween ahi oo doonayay inay ku tartamaan kuwaasi oo kale ah kow raysal qorane abshir 2 xaajiyo axmed gaas 3 farxiyo cabdullaahi shiikhdoon 4 ubax cabdi cali 5 samsam xasan diiriye 6 fahmo caabi guureeye 7 hani cabdi gaas dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka